soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda waxaynu dul istaagi doonaa khudbadii madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo caawa soo duubadan oo runtii ka koobnayd 28 daqiiqo ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu kaga hadlay qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin cabashadii dadka shacabka bariyahanba ka soo gaarsay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo ku aadaneed in canshuur laga qaadi doono lacagaha danabaysan ee mobilada la isku diro sida FCC Plus-ka iyo lacagaha la midka ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in lacagahan laga qaadayo canshuuraha aysan saameyn doonin dadka shacabka laakiin ay saameyn doonto kaliya lacagaha marketingka ama ganacsatada loo yaqaan oo ay isku diraan oo account to account iyo sidoo kale lacagaha la isku diro oo dhinaca ganacsiga ku saabsan ayadoo madaxweynuhu sheegay in 5% ay ka go'i doonto markaasi ganacsi walba oo adeegyadaasi isticmaala sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay doorashada guud ee dalka ka dhici doonta asagoo sheegay inaysan doorasho dadban dalka guud ahaanba aysan ka dhici doonin dalkuna u dareeri doono doorasho qof iyo cod ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay inuusan qof ku qanacsan uusan jirin in doorasho dadban lagu laabto isla markaana aysan dalka Soomaaliya aysan madamba ka shaqeyn doonin wax lagu magacaabo doorasho dadban madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay arinta cabashada ka soo yeertay bajaajleeda oo maalmihii ugu dambeeyay barnaamijyo xooggan ka dhigayay asagoona madaxweynuhu sheegay in arintaasi la xalin doono isla markaana lagu guda jiro xalinteeda dawladuna ay go'aan ka soo saari doonto khudbadda madaxweynaha aad u dheereyd ayaa sidoo kale waxa ka mid ahaa in dagaalka ka dhanka al-shabaab la sii wajii doono isla markaana la dardargelin doono dalkana laga xoray doono sanadkan inta lagu guda jiro aad iyo mahadsantiin daawadayaal wixii warar ku soo kordha waxaad kala socon doontaan halkaan haddii ay barnaamijka noqdo